taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo la baray ka hortagga dhagarada cadowga iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, sida warkaanu ku sii faahfaahinaya wariyaheenna Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Warintan laba holac oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka ee Jarnaal Dhagabadan ayaa la barayay xeeladaha kala duwan ee cadowga loola dagaalami karo, habdhaqanka bulshada iyo ilaalinta xaquuqul aadanaha ayaa maanta u soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan isku dhafka ah ayaa laga kala keenay qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona haatan ay u diyaarsan yihiin sidii kooxaha cadowga looga dulqaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka midowga Yurub ee Soomaaliya, Petro Addis, waxa uu sheegay in ciidankan ay si wanaagsan tababarka u qaateen, ayna yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, iyagoona qaatay tababaro xirfadooda ay aad u sarreyso. General Gross, the results are very comfortable because in front of you there are not only 132 brave soldiers, but there is a company, the second flying company, whose courage and motivation has been outstanding throughout the course and were able today to take over responsibility of security of this beautiful country. General Gross, mirdhalki waa mirdhalku waa mid wanaagsan, waayo hortaada kaliya waxa ma taagnaa sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Garood, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa u jeediyay hadal dheer oo ku saabsanaa sidii dalka looga saari lahaa kooxaha argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana tilmaamay in xilliga kooxahaasi laga adkaan lahaana ay dhowdahay. Waxaan la dagaalamaynaa hadda waxa weeye cadow gudaha abuurmay oo muxuu ahaa dad kale ay noo keeneen oo ah nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa argagixisada ama alqaacida. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inaad asagana aad wax ka qaban kartaan oo aad leedihiin awooddii wax looga qaban lahaa. Tababarkan ayaa iska kaashaday midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay ciidankeenna ay u helaan tababaro xirfadoodu ay aad u sarreyso. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.